waxaan rabaa halkan inaan udubka marka hore ka bogaadiyo wasaaradda wasiirka iyo dhammaan gudoomiyaha kooxda ciyaartoyda macallimiintii iyo dhammaan intii ka soo qayb qaadatay inaan idhaahdo waa mahadsantihiin waa idiin hambalyeynayaa inaad soo gaarteen meel si kale ka duwan sannadihii hore marka reer galmudug la xifaalaynaya wax kalaa lagu sheegi jiray cayaartauma tilmaami jiray inaan cayaartana ku hormarno oo aan sii kala bedelno halku dhiiraa ka mid ahayd iyadana waa sugaynaa dilayda waxaan leenahay runtii ciyaaruhu sida la sheegay waxyaabo kala duwan iyo muhiimado kala duwan bay leeyihiin ciyaaruhu nabaday ay ka turjumaan isdhexgalka bulshada ay ka turjumaan caafimaadka ay qayb ka yihiin waxaweyaan meel soo noolaasho iyo soo kabasho ayaa guud ahaan dalkeenna soomaaliya ka jirta gaar ahaanna galmudug dardartay ku socota ciyaartiina waa la socotaa wasiir iyo dhammaan gudoomiyaha iyo macallimiinta iyo kooxda waxaan idiin rajaynaynaa sida aad ballan qaadeen inaad guushana u hanataan waxaan idinku sagootinaynaa si dhammaystiran aanan dadaal idinkala harayn xaggayaga ka dowladda galmudug ahaan dadaalna uma baaqanayo waa idin garab taagannahay guushana waxaan ku kalsoonnahay inaad soo hana doontaan haddii aad guulaysataan anagu marab inaan ku dheeraado haddaad guulaysataan inaan guulaysan waa idin garab taagannahay haddaad guulaysataanna halkan ballanqaad aanan sidaas ka dhahayn laakiin ballanqaad la sameeyay kii u sarreeya ayaad la kulmaysaa insha allah